بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالكسو دوادا وركا عالم كي كده هتان شبكة دا وركا عالم يجاي رابسي نيوز قد بدا وركا نيدكسو ديارن وقوة وين وحا كمدا madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo ka qayb galay shir laga gahday arrimaha xuquuqul aadamaha oo dowladda beesha caalamka ka mid ah ay qayb ka ahaayeen maxkamadda sare ee Soomaaliland oo amar ku soo rogtay garanada kala duwan ee ka howlgala maxkamadda Soomaaliland dumada beesha caalamka iyo kulamo xal raadin iyo isukeenisa ka dhex wada xukuumadda iyo sidoo kale madaxda xisbiyada mucaaradka Soomaaliya dumiyaha xisbiga mucaaradka ayuu cid injineer Faisal Cali Waraaba ayaa ka hadlay jildil hargeysa lagu geystay gabadh iyo sidoo kale hooyadeed ururka garanada Soomaaliland ayaa ka digay falkii wariyey hooda Grace iyaguna ay sheegeen in si badax banaan loo baaro kiiskaasi madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa tirtiray go'aamo iyo sharciyo uu horey u dhaqan geliyay madaxweynihii ka horeeyay ee Donald Trump dilka wariyey khajoogti oo dib ay dowladaha Saudiga iyo Mareykanku go'aamo ka soo saareen isla markaasina tacwad laga furi doono daawad ee kuwaas waa qodobada wararkeena ugu waaweyn imikii aadna ku soo dhawaada kuwaas iyo qaar kale oo faahfaahsan beesha caalamka ayaa dhexdhexaad iyo sidoo kale xal raadin ka wada khilaafka u dhexeeya xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda xisbiyada mucaaridka waxaana saacadihii la soo dhaafay kulamo isdaba joog ah ay la yeelanayeen saraakiil ka socda wadamada beesha caalamka madaxda musharaxiinta dalka Soomaaliya sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid yahay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble kulamadani oo ilaa hadda aan war rasmi ah laga soo saarin ayaa sidoo kale waxaa daba socday war qoraal ay soo saareen midowga musharaxiinta mucaaridka ee Soomaaliya kaasi oo ay mowqifkooda ugu gudbinayeen beesha caalamka waxaana ay soo saareen qodobo dhowr ah oo ay kaga hadleen mowqifkooda ku aadan xal u helidda khilaafka ka dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale midowga musharaxiinta ee ku aadan kursiga madaxtinimo ee waddankaasi waxaana midowga musharaxiinta mucaaridka ee Soomaaliya ay qoraalkooda u gudbiyeen beesha caalamka ku sheegeen qodobo ay ka mid ahaayeen in madaxweyne farmaajo xukunka ka dugo una dhibo golo garan oo ku meel gaara in taliyaha booliska ka nabad sugidda iyo militarigu ay iscasilaan in golahoodu door ku yeesho wadahadallada lagu soo afjarayo khilaafka doorashooyinka in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday hoteelka ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba rasaastii lagu riday maalintii Jimcaha ee bannaanbaxa oo ka socday magaalada Muqdisho kale wararka kale daawad ee la maqli doontaan iyo waxa kamid ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo halwadanada garsoorka uga digay inay ku dhex milmaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee doorashooyinka dalka wareegto maanta oo ay taariikhdu tahay 22ka bisha 2aad 2020 uu soo saaray gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddiga cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland kariya ganaadan xaaji cali axmed ayaa waxa uga digay shaqaalaha maxkamadda sare inay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee doorashooyinka dalka iyagoo ay ka reebiyeen sharciga iyo xeer nidaamiyaha garsoorka damaanad qaaday ee tartanka dhaqdhaqaaqyada ololaha doorashooyinka ee deegaanka iyo baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliland ilaa 22kii bisha ayaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalku wareegtadan ku socodsiiyay dhammaanba gudoomiyasha maxkamadaha raacfaanka iyo xukuumadda xeer ilaaliyaasha guud ee gobolada si loo wargeliyo rebnanta iyo ka qayb qaadashada dhagdhagayada siyaasadeed ee doorashooyinka waxaana lala socodsiiyay in cidda garsoorka ka mid ah aysan ka qayb noqdaan qolyaasha deegaanka iyo wakiilada oo ay shaqada dawladda iska casilaan 9 maalmood ka hor muddada doorashada halka xubnaha u hoggaansami waaya amarkaasina laga qaadi doono talaabo sharciga waafaqsan gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee cid injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay dhacdada dhex martay wariyey hooda Grace oo kamid ah wariyaasha ka howlgala telefishinada madaxa banaan ee afka Soomaaliga ku hadla ee xarumoodiin magaalada Hargeysa iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliland gaar ahaan ciidamada saldhigga gudac dheer maanta waa u tiin dadkeeda oo gumaray hore cid ka wakiila qof kasta wuxuu fi dooniyaha isu ku sameeyay qof kastaba mees masuul kastaba wuxuu doono ayuu sameeyaa
وحكم القاضي كعيسى إلى أن تأيه وإيه إذا لقود إلي إستيش الموليسة حافظة محمد محمود هيني أدوه كمان تميكا سلين وحايا أنت جاي ماشينا وقفت صوت على الطعم أفلا هرب الله وحنا إلا بني لما كراعي إلا أنت يا وليل لو حرس من أول إلباوي هو غير وحيان أبراها حرس من أول إلباوي madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdi Raxmaan Cabdullaah Ismaaciil Isaaliici ayaa habka maqal iyo muuqaalka video conference-ga kaga qayb galay shir caalami ah oo xuquuqda aadamaha laga gahadliyay kaasoo soo qaban gaabiyeen guddida caalamiga ah ee xuquuqul insaanka kana soo qayb galeen hoggaamiyaal ka socday wadamada caalamka madaxweyne ku xigeenka ayaa si weyn u sharaxay heerka xuquuqul insaanka ee Soomaaliland taasoo tilmaamay inay ka mid tahay meelaha Afrika ugu horeeya dhanka dhowrista xuquuqda qofka iyo sida dastuurka Soomaaliland uu awoodda ballaaran u siiyay dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta dhanka kale waxa uu madaxweynuhu xigeenka Xuseen Jamhuuriyadda Soomaaliland ay leedahay guddi madax bannaan oo xilsaaran ilaalinta xuquuqda aadamaha guddidaasi hawshooda u gutaa si madax bannaan isla markaana aan wax argalada kala kulmin hay'adaha kala duwan ee dowladda ayuu yidhi madaxweyne ku xigeenka oo khudbad dheer ka jeedinayay kulankani ay isugu yimaadeen hoggaamiyasha beesha caalamka ee laga hadlayay arrimaha xuquuqul aadamaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliland ay ka mid tahay wadamada ugu horeeya ee sida fog loo ilaaliyo xuquuqda aadamaha shirkani oo ay ka soo qayb galeen madaxweyneyaal ra'iisul wasaareyaal hore iyo kuwa hadda xilal haya wasiirro siyaasiyiin caan ah iyo madax tiro badan oo ka kala socday dowladaha dunida iyagoona shirkaasi uu daadihinayay danjire muhammad shaahid amiin khan gudoomiyaha adduunka ee guddiga caalamiga ee xuquuqda aadamaha ee loo soo gaabiyo IGO oo fadhigiisu yahay waddanka pakistan aqalka cad ee mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha mareykanka joe biden uu qorsheynayo inuu goor dhow la hadlo boqor salmaan boqorka waddanka sacuudi arabiya arrinta uu kala hadlayo madaxweynuhu ayaa waxaa la sheegay inay imanayso xilli maamulka mareykanka uu isu diyaarinayo inuu daabaco warbixin ku saabsan dilkii wariyuhu dhashay waddanka sacuudiga ee jamaal khashoggi ee lagu diray waddanka turkiga masdar khashoggi ayaa 2018-kii seer xandaraal loogu dhex dilay gunsuriyadda sacuudigu ku leeyahay magaalada istanbul ee waddanka mareykanka warbixintan ayaa si weyn looga sugayaa in dilka ninkaasi wariyaha uu ku xiriirsamo hoggaamiyaha ruuxiga ee Saudi Arabia iyo amirka dhaxal sugaha Maxamed bin Salman Biden ayaa sheegay inuu doonayo inuu dib u qiimeeyo xiriirka uu dalkiisu la leeyahay Saudiga isagoo tilmaamay Mareykanka oo door bidayo inuu si toos ah ula tacaamulo boqorka da'da madaxweynaha Mareykanka ee xilka ka degay Donald Trump ayaa hore lagu eedeeyay inuu dhagaha ka furaystay xad gudubyo bini'aadamnimo oo la xiriira dhaxal sugaha boqortooyada Saudiga Maxamed bin Salman balse waxaa su'aal iska weydiinaya waxa uu noqon karo moqofka madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden uu ka maagan yahay dib u furista kiiska iyo dacwada dilka wariye Khashoggi warbixinta daabacay wargeyska Washington Post ayaa lagu sheegay in maamulka Donald Trump ee haatan xilka ka degay uu ka arrinsanayay sidii uu aqbali lahaa codsiyo uga imanaya Amiir Maxamed bin Salman kaasi oo ku aadana dhaxal sugaha Mareykanka in laga siiyo xasaanad ka ilaalinaysa dacwadaha looga soo ogo gudaha waddankaasi ururka qareenada ee Soomaaliland ayaa waxay ka hadleen jildir iyo dhibaato ay wariye ka tirsan wariyasha ka hawlgala telefishinada madaxa banaan ee xaruntoodu tahay magaalada Hargeysa ay ka tirsanaysay qaar ka mid ah ciidamada saldhigyada degmooyinka magaalada Hargeysa waxaana ururku sheegay in kiiska wariyaha iyo sidoo kale ciidamada si madax bannaan loo baaro iyaguna ay fariin u direen hay'adaha cadaaladda iyo sidoo kale hoggaanka taliska ciidamada booliska Soomaaliland iyo madaxweynaha taasi oo ay ku wajahayeen in si madax bannaan kiiskaasi loo baaro isla markaasina cadaaladda la eego wixii ku dhacay hooda garaysay iyo hooyadeedu u baahan tahay baaritaan madax bannaan lagu sameeyo cidda ka hadli kartay go'aanka gaari kartaa inaan ahayn booliska laga cabriyin oo hadalka booliisku jeediyaan waa in hadal qancin kara ee dadweynaha maadaama uu yahay cidii laga cabanayay cidda laga cabanayay iyadu inaanay odhan karin anaga baadhnay oo kolka wax heeda malihiin marka waxaan soo jeedinay in la sameeyo guddi madax bannaan oo dad muxtarim oo reer Soomaaliland ku jiraan oo aqoon booliis iyo aqoon sharci leh oo arrinka ka gungaara
waxaan saa soo jeedinaa laba sababood oo muhiim ah oo markii kubaad anagu qareenaan nahay oo qareenada qareenada boqolaal qof waa ka tirsan haddana maanta ma garanayno meel aan u diro hooda oo ku oran karo wadada sharci baa la maraayo oo booliska laga caawdaayo soo mar ma jirto way waa ogeydeen xilkii booliska muddo 12 sano laga soo shaqeynayay qodobadii shacabka ilaalinayay ee guddida madax banaan cabashada lagu sameeyay waa laga saaray tii waxay keentay markaa inaan sirgaalka booliska meel looga caban karaa shaqo haya booliska dadka uu ku geefi karaa asagana waa lagu geefi karaa waxa muhiim ah in la helo meel ka madax banaan booliska loo tagi karo laakiin maanta waxa la leeyahay dad booliska cabatay isla booliska inbaad u tagaysa taasina meel adduunka kama dhacdo qofkii dhibta laga sheeginayay in isaga la yiraahdo ayaa gartana qaadi kara oo waxna ku xukumi kara waxna ka xukumi kara taas baa keenaysa kolka inay dadku warbaahinta soo istaagaan oo ka qaydiya marka saddex masalo waaweyn baan soo jeedinay marka koowaad arrinka hooda garaysa hooyadii in guddi madax banaan loo saaro arrinka ka gungaadha oo ku laba in dib u habeyn booliiska lagu sameeyo sal iyo baara oo saddex masalo waaweyn wax laga bedelo waa in laga bedelo qaabka booliiska loo shaqaaleysiiyo si dadka booliiska loo qoreeyaa inuu noqdaan dad ixtiraamka iyo akhlaaqda iyo dadnimada yaqaano dadka ixtiraama laba in la sameeyo meel booliiska laga caban karo oo ka madax banaan booliiska oo dadweynaha booliiska wax ka tirsanaya u tagi karaan kolka hadii guddoomiyahaasi waxay sheeganayaan sax yihiinna ay qaato haddii laga gardariyay booliiskana yidhaahdo waa laga gardariyay ha laga tago ta saddexaadna waxa weeye booliiska lagu socoliyo maxkamadaha madaniga oo maxkamadaha militariga laga daayo waxaanu halkan maanteeda ku yeednay inaanu ka hadalno halkan oo ah xafiiskii ururka qarinada somaliland ee sola inaanu ka hadalno dhacdadii hooda garays iyo hooyada suleekha runtii dhacdadaasi muddo aanu ka aamusnayn ururka qarinadu ka aamusnaayeen wax kale looga maanaan aamusnayn waxa aanu jaanis marka hore siinaynay madaxda booliska iyo qaabkay ugu hadashay inaanu sugaynay waxa kaloo anigu aanu ku howlanayn ururka qarinadu waa garsoorayaal oo kale inaanu marka hore dhacdada si qoto dheer u soo baadhno habeen saddexaadkii hooda garays gurigaan ku booqanayo hooyadeed runtii sawirada marka laga yimaado kuwa wejigeeda ku yaalla waxa iyaguna ka culus oo qof kastaa ka naxaya nabarada iyada hooyadeed ku yaalla boolisku waa booliskeennii waxayse tahay inay boolisku fahmaan shaqaday hayaan inay cidda u hayaan ay tahay muwaadiniinta shaqada laga rabaana ay tahay inay noqoto shaqo hufan ma aha in la yidhaahdo dhaxantii habeenkii noo taagiyni wax lagama sheegi karo xaasha aniguba qofkii shacabka ahaa ee cashuur bixiye ahaa ay ku jireen baan ahaa waxaanu ku baaqaynaa oonu weliba madaxda qaranku madaxweynuhu ugu sarreeya ugu baaqaynaa mudane madaxweyne kursigu waa meerto adiga maanta xilka haya annaga maanta garyaqaanada ah iyo qof kasta oo shacaba waa u siman yahay falka ka iman kara ciddayna awoodda siinay booliska biritoole aday kugu dhici kartaa ubadkaaga ku dhici kartaa shalayood mucaarad ahayd beed markaad ka cabanaysay dhacdooyin badan oo ah gafaf adiga lagugu sameeyey waxaanu kugu baaqaynaa in xeerkii dib loo nooleeyo oo la sameeyo in xeerkii lagu daro guddidii madaxa bannaanayd ee hore xeerkaasi u sheegayay marka arrinta hooda garays taagantayna waxaanu ku baaqaynaa booliisku inuu isagu noqdo kii laga cabanayey kii isku garnaqayay wax la aqbali kara maaha waxa aanu ku baaqaynaa annagoo arrintaasi aada uga xun in guddi madax bannaan la sameeyo madaxweynaha waddanka maraykanka joe biden ayaa laalay wareegto uu horey u soo saaray madaxweynihiisaga ka horreeyey taasi hor istaagtay in badan oo ka mid ah dalka soo galootiga ah ee dalbada inay deganaansho ka helaan waddanka maraykanka madaxweynihii hore ee maraykanka donald trump ayaa mamnuucay soo galootiga isagoona uu sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo shaqalaha maraykanka iyaduna shaqalaan baahsan ay ka jirto ayuu yidhi cudurka faafaya coronavirus awgii balse biden ayaa diiday sababtaasi waxaana uu sheegay islamarkaasina uu soo saaray bayaan rasmi ah oo uu ku laalay xayiraadda uu horey trump ugu soo saaray dadka soo galootiga madaxweyne biden oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ayaa sheegay in xayiraadani ay hor istaagtay in qoysas badani ay dib u midoobaan maraykankana ay waxyeelo ugu geystaan ganacsiyadiisa biden ayaa ballan qaaday in wax badan ay ka bedeli doonaan siyaasadaha gallafsan ee socdaalka trump uu kaga socdaalay xukunka waddanka maraykanka daawad eel intaasi waxaan ku soo gabagabayneynaa warkii aad kala socoteen shabakadda wararka caalamiga ee arab c n news bartaanu ku leenahay youtube-ka ee arab c n news subscribe saar gambaleelkana furo si aad ugula socoto wararka iyo sidoo kale xogaa xiisaha badan leeya halkan aan kula wadaagno bulshada soomaaliyeed